halkani wasiiladda xoolaha ee magaalada Boorama saakana xaaladeedu waxay ahayd mid mashquula, dhaqdhaqaaqeeduna xilliyadan oo kale waxa uu yahay mid kor u sareeya, balse dadka halkan isugu yimaada oo isugu jira dadka xoolaha keena iyo kuwa iibsanaya ayaa waxay walaac weyn ka muujiyeen xoolihii lagu xanibay dekedda Jeddah ee Sacuudi Carabiya, taasoo ay sheegay inay marnaba ay u dulqaadanayn faragelinta ay sheegeen inay ku hayso dowladda Soomaaliya, waxayna dadkani oo arrimahaasi ka hadlayana hadaladoodii ka mid ahaa. Waxaa qiimo dhicista xoolaha ku dhacday iyo baaba ahay noo geystay markabkii ay Soomaali weyn ahay naga cambaaraysay sayidada Barbara, markaa waan ku baabacsannahay dhibaatada uu noo geystay farmaajo yeelina mayno sidan oo dee gumaysi ku noolaan kari mayno. Bismillaahi raxmaani raxiim, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda ku nool magaalada Boorama. Markabka iyo maxaan ku dhadaaya dadkii markabkii cusho dhawaad xagga lagu cuno qabateeyey ayaa magaalada dhaqdhaqaaqa xulana way nala eegteen oo waxaan ku yidhi annagaa kalida iyo magaalada haysana ganacsi ma jiro, danka wada jeeda aynaan ahayd oon wada noolaan karayn, oy Soomaalilan isku duubnay oy reer Boorama dad isku duuban oo mowqaf le lahayn noola cidna maxaan ku dhadaaya inoo danayn mayso. Halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha Islaamka ee ku nool meel kastay joogaan gobolka Awdal iyo daafaha dunida dibadaha ayaan ka salaamayaa. Waxaad wax naga weydiiseen nolosha meesha iyo sida ay tahay duruuftu, haddaad noogu timaadeen waa ka mahadsantihiin. Dhaqdhaqaaqa meesha haddii aan macnaha kaala sheekeeyo, annaga oon kolka horeba nolol qabin oo kolka horeba magayiri u joognay, dabadeedna waxa layidhi marka kii dhoofay waxaa ka taliya Soomaali weyn. Soomaali weyn meela ku nooshee maan garanaynaa, waan ka dambaynaa anagu han iska daa waaweynaanne. Waa wey waxa layidhi markab gaalkaa ka dhoofay waxa loo joogsa Sacuudiga lagama rabo ayaa layidhi, maxay ahayd xoolaha markabkii la joojiyey. Markaanu ka hadalno saameynta uu ku yeeshay maaragtay gagaynna xoolaha iibkooga boqolkiiba boqol bayna saamaysay, saaka neefka adhigaa 500 riyaal baa lanagu baayaxaya halkuu awalka ahaa 2000 riyaal. Inana ma doono, ma doono dadka caynkaasa, ma doono dadku waa xor, ha la sii daayo magaalo weeye wax kastaba hada kala iibsado. Saamayntii markabka boqolkiiba boqol buu ku yeeshay, wax kala sarreeyaayba ma jiro. Waxaan salaanaa lakoobayn iyo maayarada iyo dowladda iyada ku salaamaynaa. Waxaan leenahay Soomaalilan haddaan nahay hana noo furo oo markabka la joojiyey waan ka xunahay, waa lagu wada barisan jiray, xoolaan dhigan jirnay, maxay ahayd waa ku talagali jiray bisha carafay oo barakaysan. Waxaan leenahay cunaqabaynta tinta halaba laga daayo. Maxamed Xasan Ismaashad, Bare, Wararka Telefishanka Aerial, magaalada Boorama.